iyadoo ay qayb ka tahay dadaalada kor loogu qaadayo ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho isla markaana lagu yareynayo ciriiriga ka jira garoonka Aden Cadde. Waxa howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaarka ah Soomaaliya ADMIS oo kaashanaya xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan taageerada Soomaaliya UNSUS ayaa waxa uu ku guuleystay in la dhiso dhismahan. Xaruntan oo lagu qiyaasay inay qaadi karto in ka badan 500 oo baabuur ayaa waxa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Firdowse Cismaan guddoonsiiyey madaxa ADMIS Matthias Nagramba iyo sidoo kale madaxa UNSUS ee xilka ka sii degaya kaaliyaha xukeeyaha guud ee qaramada midoobay Maru Lisa Filberto. Mr. Matthias ayaa sheegay in goobtan baabuurta la dhigto ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu dhimi doono saxmadda garoonka kadib markii ay kordheen isu socodka dadka iyo gaadiidka sabab la xiriirta ammaanka Soomaaliya oo hagaagay. Sababtoo ah kororka gaadiidka ee gargaarka garoonka diyaaradaha waxay qaadataa waqti badan oo safar ah si ay gaadiidku ugu gudbaan waddada weyn ee garoonka. Kaabiyaashan cusub, dhaqdhaqaaqa garoonka iyo nawaaxigiisa waa inuu fududeeyaa dhammaan oo ay ku jiraan dadka safarka ah iyo kuwa kale ee isticmaala waddooyinka. Filiberto ayaa xustay in goobta baaritaanku ay muhiim u tahay kor u qaadista maqaamka Muqdisho oo ah xudunta isu socodka duulimaadka iyo dhulka Soomaaliya. Howlgelinta xaruntan waxay markhaati u tahay wada shaqaynta dhow ee ka dhexeeya qaramada midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalka kumeelgaarka ee midowga Afrika ee Soomaaliya si ay u taageeraan aragtida Soomaaliya ee dal barwaaqa. Waxay sii doontaa dhammaan isticmaaliyaasha waddooyinka khibrad wanaagsan. African Union mission of ADMIS in supporting the Somali's vision for a more even more prosperous country. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Firdowse Cismaan ayaa sheegtay in ay aad ugu mahadcelinayso ADMIS iyo UNSUS oo qayb ka qaata dhismahan. Xaruntan ujeedo badan leh waxaa ku jiri doona baaritaan iyo sidoo kale dukaamo si ay ganacsatada ay ugu suurtageliso in ay si ammaan ah ay ganacsiyadooda ay ugu sameeyaan agagaarka garoonka, ayay tiri wasiirada. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, ku-xigeenka taliyaha howlgalka iyo qorsheynta ee ADMIS General Martos Nagbanga iyo taliyaha qaybta koowaad General Butter Omolo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.